السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كلنت وناكسن خيارتنا ميل كستو اجوكتان كسو دوادا مقالكن. طبعا هبين كلو قروح بدن هبين جمنسيقة طبعا بريق عجيبي كسمين يان كحيرة. طبعا هبين مركا لا فيريو مقعيو وين يسن عيارين، لكن بندقيو مركا اد فيري سيد حتى كل مدى واوين سيد لو عيارة حتى يكفي عناين كلن. طبعا مركا لقاها الله يو كوبادا هان حيسا لها اد كل راح يسنين سعيد كستو كوبادا عكتو جعلنا يو كل راح يسنين سو كوحدو كوبادا عكتا يدو توتنهام يو لبا لبزك عيار عجيبا يدو لكا كان عدي كان كلانا سيدي او غشا كين كريسا مركا يو كوحدو كوبادا عكتا اللانتا و يو وكيل كاها iyagoo horyaalka waddanka Italiyaaniga waliba sharaftii kooxii weynaa ee Milan Inter Milan iyagoo wakiilka ahaa sidaas daraadeed iyaga ayaa loo wakiishay inay difaacaan garoonka San Siro markaas oo iyagu 4 gool iyagu ku dubtay kooxda kubadda cagta ee Valencia oo Valencia maaha koox yar kama hadlayo waa Valencia ayaa Atlanta San Siro inta u tagtay 4 gool iyadoo kaga soo garagtay adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atlanta guriga marka Atlanta ayaa lagu ciyaaray 4 gool inkastoo gool laga dhaliyay hadana ciyaar cajiib ah ayaa ahayd sidoo kale horyaalka kulankii kale ee waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta City. Marka aanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Tottenham oo aniga shakhsiyan aan daawanayo isla markaana kulankaas waa kulan cajiib ah marka la barbardhigo kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Dabcan tababare dhashay isagu waqtigii tababaraha uu bilaabayay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninkii watay macnaha Jose Mourinho waqtigii isagu tababarnimada bilaabayay ninka haatan isagu leeliya kooxda kubadda cagta ee Nagelsmann ee Leipzig isagu waxa waqtigaas mark ifka yimid macnaha 32 sano ayaa la tilmaamayaa isagu in markaasi uu ahaa da'diisu marka la ninka wajiga caruurta leh ama ninka da'da yar. Dabcan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham gurigeeda ayay ku ciyaarayaan. Dabcan Tottenham dhibaatooyin badan ayay haystaa, hadana lama dhihi karo dhibaatooyinkaasi qil ayaa looga dhigi karaa marka laga hadlayo bandhig ay soo bandhigeen macnaha qaabka dayqadii ugu dambeeyay u ciyaareen. Inkastoo ay isku dayo sameynayeen, haddana ma ahayn ritmiga ciyaarta kooxda kubadda cagta Leipzig ay ku ciyaareysay kuwa lala babar dhigi kara ama la ordi karay amaba garoonka waxay kusoo bandhigayso kooxda kubadda cagta Leipzig kusoo bandhigi karay ima kooxda kubadda cagta Spurs goosh waxaa ugu jiray Hugo Lloris. Sidoo kale labada xidig dambeedyada waxay ahaayeen xidig Tottenham ayaa gurigeeda Leipzig waxa uu ciyaarayay ninka Hugo Lloris oo Tottenham. Devin Davis iyo waliba Sergio Aurier ayaa dambeedyada ahaa labada xidiga difaacyada dhexena ninka Sanchez iyo waliba Alderweireld ayaa waxay ahaayeen kuwa ciyaaray ima Stephen Bergwijn, Harry Winks, Gerso iyo waliba ninka Batson Gadson Fernandes ayaa markaas lagu soo bilaabay, taas oo ah 4-4-2 labada afka horena ay ciyaareen Dele Alli iyo Lucas Moura. Macnaha waxay tahay hadafka sidaasi ah. Dabcan kooxda kubadda cagta ee iyadu nadiga lagu magacaabo Tottenham sidee bay ku ciyaareysay ayaa muhiim in la isweydiiyo. Waxaanu aragnay asluubta kooxda kubadda cagta ee iyadu Leipzig inay ahayd mid cad, macnaha asluub in cadaadis la saaro isla markaana falsafada kubadda qurxan ee iyagu cadaadiska daqdiga in la saaro oo aan fursad loo siin kooxda kubadda cagta Tottenham in cadaadiskaas ay soo bixiyaan oo ay iyagu markaasi la tacaamulaan kubadda. Waxaanu aragnay kubadda oo kaliya lagu ciyaarayay qaybtii hore oo idilba qaybta hore 40 mitir ee kooxda kubadda cagta Tottenham iyadoo garoonka ay ku leedahay marka laga hadlayo, markii qaarkiina afka hore ee goosha ayay ahayd bas 18 mitir ee kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa kubaddu idilba halka ay tiili. Macnaha waxay tahay qaybtii hore kubad marka la fiiriyo 66% ilaa 70% ay ku sii dhaweyd kubadda haysashada kooxda kubadda cagta ee iyadu Leipzig. Macnaha waxay tahay dhan kasta oo garoonka kubadda ay ka haystay marka la fiiriyo qaabkii u ciyaareen. Macnaha dadka qaarkii waxay iyagu arki karaan qaabkii u ciyaareen falsafada sidaas ah markay ku ciyaareysid 4-3-3 ayaa laga yaabaa in maaragtay isticmaalaan 4-2-3, laakiin sida loo ciyaaray iyo waliba halista meel aan laga filaynin sida ay uga keeneen kooxda kubadda cagta Leipzig iyo waliba macalinkeeda Nagelsmann in ma aragtay ninka dambeedka bidix lagaaga dhigo xidig garaba, macnaha xidiga 3 difaaca 4 qadaxa ah hal oo isku xiraya weeraryahanada gadaashooda isla markaana 2 oo marka qaarkii aad arkaysa 3-4-2 hal inay noqonayso marna 3-4-1-2 oo aad arkaysid joog xidiga jig iyo waliba xidiga kale vener in iyagu weerar ay ku noqonayaan, mararka qaarkiina aad arkaysid in isagu noqonayo xidiga mid garaba, laakiin uma badneyn ciyaartu waxay ahayd garabka Angelino oo kale wuxuu ahaa xidig dambeed bidixa oo booskaas isagu yahay, laakiin haddana marka la fiiriyo garab bidix oo kale ayuu ciyaaray, taasoo aanu aragnay halis badan uu ku sameeyay kooxda kubadda cagta Tottenham sababtoo ah Tottenham waxaanu aragnay nocma in iyagu asluubteeda ay difaaceed ay ahayd, laakiin haddana qaladaad fara badan ay ka jireen. Dabcan kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Leipzig waxay ahayd cadaadisku mid sameynaysa isla markaana fursado badan, daqiiqadii ugu horreysay ilaa 2 daqiiqo waxay heshay ugu yaraan 3 hal fursad oo 3 fursad u dhigantay, macnaha waxay tahay sida halisaha ay uga badbaadeen marka la fiiriyo 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo
oo dhowr fursadood oo iswadatay iyagu ay la yimaadeen. Imaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyagu waxay ahaayeen kuwa falsafadooda Mourinho ku ciyaaray, macnaha in kubadda 10 xidigba gadaashooda, Lucas Moura iyo waliba Dele Alli in kubadda gadaashooda ay ahaadaan afka hore ee gooshooda ayaa ku arkaysa labadaas xidig, marka macnaha waxay tahay in dhammaantood kubadda gadaashooda yihiin. Sidoo kale halista marka iyagu sidaasi yihiin, xalayta waliba Atletico Madrid si wanaagsan ayay u difaacanaysay. Maxaa ka qaldanaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham? Waa sax 4-3 inaan looga adkaan, laakiin haddana way jireen marka la fiiriyo nasiib xumada iyo weliba marka la fiiriyo dhammaystir la-aanka iyo qaladaadka, iyo markaas iyagu ay galayeen Leipzig mooyaane ugu yaraan 4-3 gool oo kale way dhalin kari lahaayeen, maxaa yeelay fursado ugu yaraan dhowr fursadood ayaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka laga hadlayo Leipzig. Macnaha 12-13 fursadood ayay qaybtii hore iyagu sameeyeen, marka la fiiriyo 3 ka mid ah ayaa gol ayaa ku aadaneed keliya shuduudkii ay sameeyeen, macnaha kooxda kubadda cagta Leipzig. Macnaha way jireen fursado, taasoo ku muujinaysa marka dhammaystir la-aantoodu iyo waliba mashaakil sida ay qaabka ula tacaamuleen fursadaha in qaladaad fara badan ay ka jireen. Kooxda kubadda cagta Leipzig marka laga hadlayo in xidigaheedu Angelino iyo waliba xidiga kale ee iyagu garabka markaasi ugu ciyaaray ee Mukle waxay ahaayeen labadaas xidig dambeedyada markaasi laakiin u ciyaaray laba garab, macnaha xidigna garab midig oo kale u ciyaarayay, laakiin xidiga Angelino isagu xidigii hore City ama markaana milkiyadeedu leh laakiin amaah ku jooga Leipzig oo ahaa midka ugu badan ee khatarta kaga imaaneysa. Macnaha waxay tahay xidigaha Sergio Aurier iyo Ben Davies waxay awoodi waa inay la tacaamula marka la fiiriyo xidigahaasi labada xidig ee Mukle iyo waliba Angelino. Sidoo kale Tottenham waa awoodi weysay in ay la orodo ama qaabkii u ciyaarayso kooxda kubadda cagta Leipzig in ay iyagu la yimaadaan. Ima kooxda kubadda cagta Tottenham waxay ahayd kuwa isku dayay qaybta hore 4-4-2 inay jawaab celin ku sameeyaan, isla markaana hal kubadood oo halis oo Lo Celso dabcan isagu iyo waliba Bergwijn isfahmi waayeen qaabka kubaddaasi loo tacaamulay ayay la yimaadeen. Inta kale waxay ahaayeen kubada kale oo iyagu markaasi aan xal lahayn kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham. Dabcan Tottenham waxay ahayd isku dayo kuwa sameynay, laakiin isku dayadooduma ahayn kuwa xitaa soo gudbaya bartamaha garoonka oo kubadda waliba markay soo bixiyeen kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa iyagu ay helayeen. Leipzig ciyaar cajiib ayay ciyaartay qaybtii hore, qaybtii dambe dabcan waxay ahayd ciyaar tactical mid lala ciyaaray. Goolka markay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Leipzig isla markaana rigoorada la dhaliyay waxay ahayd mid iyadu ciyaartay isbedeshay. Tottenham waxaanu aragnay isbedel iyadu inay kusoo gashay isla markaana soo wanaagsanaatay mustawaheedu. Waxaanu aragnay qaybtii dambe in iyadu kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi 4-4-2 ay isku bedeshay, isla markaana xidigaheedu ay noqdeen kuwa difaaca isla markaana awood dheeraada siiya kubadaha counter attackana ku ciyaaraya. Macnaha goolkii way keeneen, hadafkoodu waxay ahayd inay xafitaan, wayna ku guuleysteen inay xafitaan. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Leipzig oo weeraradeedu noqonaya marxalad in badan in la xafito difaaca, marka qaarkiina iyagu la weerartamo kubada badan oo sidaas oo ay tahay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ahaayeen qaladaad fura badan ayaa ka jira haddii uu noqon lahaa Sergio Aurier iyo Leo Bendevis, sababtuna waxay ahayd labada xidig ee weerarka ee Cech iyo waliba xidiga kale ee Werner waxay ahaayeen xidigo iyagu soo noqonaya isla markaana bartamaha difaacyada dhexdooda Alderweireld iyo waliba Sanchez dhexdooda kuwa taagnaa, taa oo keenta marka xidigaha Bendevis iyo waliba xidiga kale ee Sergio Aurier inay kusoo dhawaadaan isla markaana ay difaacyada soo caawiyaan, isla markaana labada garab ee masaaxooyin dheeraada ay helaan, taasoo ka caawisay marka kooxda kubadda cagta ee Leipzig in iyagu khatarada qaybtii hore ay heleen ay sameeyaan iyagu. Dabcan kooxda kubadda cagta Leipzig qaybtii dambe waxay ahayd si wanaagsan mid ciyaarta u ciyaartay, guud ahaan way adkaatay, goolkaasi waxba ayay ku adkaatay rigoorada ahaa isla markaana Werner isagu dhaliyay. Ima Atlanta waxay ahayd lama filaan kale isla markaana in badan aan laga filayn, macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa ka maqan tartankan, sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan iyaduna tartankan waa ay iska khamiisaneysaa oo khamiis bay ciyaareysaa. Sidaas oo itahay kooxda kubadda cagta ee Atlanta ayaa garoonka San Siro ku ciyaareysa, iyada ayaana loo wakiishay in sharafta kooxda kubadda cagta kooxahaasi reer Milan iyagu inay sare u qaado. 4 gool ayay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Valencia, macnaha 4 gool ma sahlana. In 4 gool ay ku adkaataan waxay ahaayeen kuwa aan sahlanayn, macnaha waxay tahay marka la fiiriyo 3-4-2 oo ay shaxdaasi ku ciyaarayaan, dabcan ciyaar cajiiba. Valencia qaladaad fara badan ayaa ka jiray marka laga hadlayo, laakiin 4 gool in looga adkaado waxay ahayd mid ka mid a lama filaankii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Atlanta sameyneysa. Atlanta waa koox adag, waa koox cajiiba, laakiin haddana 4 gool inay uga adkaanayso kooxda kubadda cagta ee Valencia waxay ahayd dabcan dad badan kuwa aysan filanayn. Laakiin waxaan aragnay ugu dambeyn kooxda ku guuleysanaysa u dagaalamaysa isla markaana rabta meel dheer inay ka gaarto. Waxaan dhihi karaynaa sanadaha soo aadan Atlanta meel ay gaaraysa haddaan la kala furfurin oo kooxaha weyn iyagu kala furin. Guddaan kooxda kubadda cagta ee Atlanta waxay ahayd 4 gool mid ku adkaatay kubadda shida, dabcan nooc ma midaan xumeyn, isla markaana xataa marka la fiiriyo 12 marka laga hadlayo iyagu kubadood ay ku shoodeen ayaa la tilmaamaya 5 ka mid a golaya inay ku aadaneyd. Sidaasoo ay tahay dabcan fursad muhiim ayay u tahay in gurigaasi marka la tago Valencia goolkaasi uu isaga caawiyey ayaa la tilmaamaya, wax waliba way samayn karayaan kooxaha iyagu Talyaaniga.
kooxaha Spain sababtoo waxay tahay AC Milan iyo Deportivo La Coruña iyagoo keensatay garoonka San Siro, markaas ayaa la tilmaamaya 4 gool iyo gool in markaas ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin gurigaas ayaa la geystay Deportivo La Coruña 4 gool iyo waxba ayaa looga soo adkaaday. Wax walba waa suuragalo Valencia, waa laga yaabaa inaanu aragno gurigaas inta geysato 3 iyo 4 ay kusoo adkaato oo hadda 4 gool iyo 3 4 gool iyo gool ciyaartay. Wax walba waa suuragal haddii Milan shalay markaa 4 gool iyo waxba looga soo adkaaday, maadaama shalay goolkaasi lagu dhaliyay San Siro ay caawinayso. Mar kale ayaa goolkaasi arkaynaa marka reer Spain inay ku dhalinayaan garoonka San Siro. Ciyaar xiiso badan ayaa ciyaar dabcan loo bogay ciyaar wax walba lahayd marka laga hadlayo. Waa sax magacyo waaweyn inaysan ciyaarin, laakiin ciyaar qofkii daawaday uu ku raaxaysto dabcan, dadkii ka seexdeena dabcan iyagu ay dhihi doonaan malaha ciyaar qurux badan ayaanu ka seexanay. Abdulmasid, sii sheer garay saaxiibadii loo daayay. Salaam.